runtii de sida aad ka warqabtaan wasiirkuna uu sheegay dalka waxaa ka jira runtii abaaro ba-an oo muddo ilaa bishii November ilaa October soo socday. Xukuumadda Soomaaliland-na runtii ay dadaal weyn ay ugu jirto sidii dadkaasi wax loo gaarsiin lahaa dhinac kasta, hadday biyo tahay, hadday cunno tahay, iyo haddii ay tahay haddii ilaahay badankeeda ku leeyahay wixii kale ee caafimaadba haddii ay tahayba. Marka runtii shaqadaasi si fiican bay u socotaa. Guddidu waxay yeelatay in ka badan 15 shir muddadaasi. Waxa ay la kulantay international community-ga, hadday noqoto kuwa qaramada midoobay iyo NGO-yada iyo kuwa international-ka aba, way la yeelatay civil society-ga ama hay'adaha maxalliga ah, media-ha, ganacsatada, culimada. Maanta ugu dambeysayna runtii waxaan la yeelay qaranbixiyaasha, iyagana waa lala yeeshay safiirada iyo wakiilada Soomaaliland joogana maanta ayay guddidu ayay la yeelatay sida aad arkayseen. Marka runtii shaqo aad u culus bay guddidu haysaa guud ahaan. Hawlaha la qabtayna sida wasiirku sheegay, biyaha kow ka ahaa oo fayskeedii koowaad meel fiican ay marayaan saa uddiin sheegay. Sidoo kale waxaa socday imika raashinkii baanu isagana bilownay oo aan u diray tiimamkii qaybinayay ay hadda shaqadii maanta waxay ka socotaa gobolka Sanaag oo 3400 oo qoys lagu qaybinayo. Tiimamkii qaybinayay oo barasaabadii iyo guddiyadii degaanaduna ay ku jiraanna runtii ay hawshii ay ku wada dhex jiraan waanay socotaa oo gobolkaasi eeriyooyinkiisa hadday noqoto eeriyada Baran, hadday noqoto dhinaca Dhahar, hadday noqoto Fiqifuliyo, Celif Weyn, Gar Adag iyo Ceyrigaabo degaanadeeda tuulooyinkeeda intaba runtii waa lagu qaybinaya. Marka hawl wanaagsan baa runtii ka socota. Maanta shalay baa la launch gareeyey, maantana waa ay bilaabatay. Sidoo kale gobolka Togdheer isagana tiimamkii iyo gobolka Sool tiimamkii qaybinaya oo laba gruub ay gobol walba ka howlgelayaan iyadana waa aanu diray, maantaan iyadana diray berri baa launchkii ama ku dhawaaqidii gobolladaasi Sool iyo Togdheerna la sameynaya, iyo Togdheer oo ah gobolladii ay ku jirto Borco degmooyinkeeda tuulooyinkeeda hoos yimaada oo ay ku jirto gobolka Daad Mareed oo ku jiro Buuhoodle, sidoo kalena Sool oo Saraar gobolka Saraari uu ku jiro gobolka Saraar iyo Haysimo intuba ay ku wada jiraan. Dhammaantood waxaa la gaarsiin doono cunto dhan ilaa 10,000 oo qoys oo u dhiganta 116,000 oo qof raashinkood oo hal bil ah ayaan gaarsiineyna. Waana hordhac. Waxaana rajaynayna insha Allahu Kariim in dhaqso ay cuntooyin kale ay u gaadhaan. Waxay noo maqan ganacsatadii, waxaa maqan haddii ilaahay badku hay-adaha caalamiga ahaa sidaa la sheegay qaar badan oo iminka cuntadii soo bilaabayna way jiraan, kuwa shaqaynaya sida WFP oo meelo fara badan runtii inaga ku fargaraysa na way jiraan oo iyaguna shaqadoodii si wanaagsan bay u socotaa. Waxaana rajaynayna insha Allahu Kariim inuu ilaahay inaga soo furto culayskaasi badan ee ina saaran xukuumadduna runtii iyada oo dadkeeda, shacbigeeda, golayaasheeda dhammaanteed iyadoo la kaashanayo in aynu gacmaha isqabsanno, laga wada shaqeeyo sidii aynu dadkeena baahan runtii ugu gunta lahayn. Aad iyo aad baan u mahadsanahay.